munaasabadan ayaa ahay mid lagu dhiirigelinayay abshir jaamac taat ku afar shahaamaystay sawirada ku sawiray gacantiisa. Munaasabadan si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay qarro ayaa waxa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, laamaha amniga iyo shacab kala duwan. Ugu horeynba waxa munaasabada daahfuray maxamuud ismaaciil oo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada qarro. Dhalinyartu sayn ognahay waa mustaqbalka waddanka. Waddan kasta wuxuu ku horumaraa waa dhalinyartiisa. Farshaxamiste Abshir Taatiku ah shaqsiga xafladda loo qabtay ayaa uga mahadceliyay dhalinyaradii soo qabanqaabisay munaasabadan. Waxa uuna sidoo kale ka sheekeeyey caqabadihii kala duwanaa ee soo maray intii uu ku guda jiray hawsha sawir gacmeedka. Waxaan geliyay jahdi iyo dadaal, waxaan soo waday muddo, waxaan iga soo gaartay dhibaatooyin iyo waxyaalo badan. Waxaan ka soo bilaabay inaan gacmaha intaan dulqaado aan wax ku sasabro ama intaa cajin dasto inaan wax ku sasabro anoona haysan agab. Waxaan maanta Ilaahay uu mahadnalayaa inaan haysto qalab igu filan, balse aan artistiyaasha kale ee dunida aan kula tartami. Waxaa jira dhalinyaro sidoo kale leh hal abuur una baahan dhiirigelin. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, ma eegno ma fiirino dadkeena hal abuur kale, waxaan fiirinaa dadkeena inta badan ku jira siyaasadda. Taasoo dhacday in lagu iloobo dadkeena ilaa hal abuur. Waxaan u istaagay oo aan bilaabay inaan soo ummadda Soomaaliyeed in dhalinyarada hal abuur kale ay hal abuurkooda banaankooda soo dhigaan, in dhalinyarada hal abuur kale aan weli soo bandhiginna in ay banaanka soo bandhigaan inaan taas. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caata ayaa isna dhankiisa ka qayb qaatay dhiirigelinta xirfadle abjir jaamac Taatiko. Gudoomiyaha ururka haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacal salaan, aad bay ii farxad gelinaysaa oo xafladdan quruuxda badan ee wanaagsan soo agaasimteen. Waxaan la cidi soo agaasimtay sanad xasanad. Waxaa farxad weynaya inaan kala soo qayb galo xafladdan quruuxda iyo qaayaha badan oo aan maanta ku sharfayno. Abshir jaamac Taatiko. Ugu dambeyn, xabiiladan Cabdi Ibraahim iyo Samafale Cabdikariin ayaa ashaada sharaf dhiirigelinaha gudoonsiiyey farshaxamaystay Abshir Taatiko. Cabdiraxmaan Bulxan Xuseen, Star TV, magaalada Qardho.